بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركز كورنتي وناكسن داو ديال كسو دوا دا برنامج كيني دبك هذا قيبتا وحان كوية قدونا مدحوينيه مامول كتكريغا احنا هو قاميها كوح دا تي بي الاف دبرزيون قبر ميكايل او مانتا صحافة الله اللي مدوو آموسنا كدب ايه انو يقدونا وحيابيه اقوم مهم سناء وكه اللي سيدو كلا وحان يقدونا انتو برنامج كسو دو magaalooyin kamida magaalooyinka gobolkaasi Tigreega oo shalay ay diyaaradaha dagaalka ee dawladda Ethiopia duqeyntii ugu cusleyd ka geysteen isla markaasina la sheegayaba in magaalooyin dhan ay dukum daakum ka dhigeen oo ay dhulka dhigeen arrimahaasi ayay noogi doonaa iyo wararkii guud ahaan boo ugu dambeeyay dhankaas dirirtu ay ka socoto muddada bisha saad la socotaanba maanta oo kale ayay ahayd maalintii uu madax ra'iisul wasaaraha Ethiopia dagaalka ku baaqay 4ta bisha aynu soo dhaafnay November ayuu ahaa markii uu gulufkan dagaal uu bilowday. Maantana waa 4ta bisha December. Sida daraadeed waa muddo bil ah ayuu maanta dagaalku jirsaday. Sida daraadeed way meegi doonaa bal waxyaabaha ugu waaweyn. Jaamacu soo dhawow Dabrazion waa hadlay si guud bal sawir guud u bixintayna Dabrazion iyo hadalkiisa way imanin xaaladda iyo sida ay tahay. بسم الله الرحمن الرحيم وسلام يا جود هم بومد الصوماليين ملك استاي تشوغان بملاهي هذه سلامتان له ان انت كدبني هرت مركز سي جود لو فيريو حاله الدهي ان كتريغا بالكدب بالكدب ده ماشي مالك يا تشوغتي هي تشوغتا ما دحي كرنو دوله هورمر موقده يا هرت سميساي او ما خان كلي هدا دوتا مقالنا بوبيسا ما خان كلي هدا ايت مغالوين كلنا بربرينيسا مركز تاسيبدي وا هورمر aan maaragtayto in maaratay soo dhaweeyayno oo qayb ka mid ah talaabooyinka ay dawladda ay maanta kale waxay ahaayeen deynimo dawladda oo wayagay waxay boobayeen xiradii saldhigii waqooyi ee ciidanka military ee Ethiopia oo kula ahaa dowladka magaalada yey boobayeen maanta maalinkeedii oo kale 4tii bisha maartii November maanta iyagii baa la boobayaa oo xamaare qaqaawan oo meel ka timid aan la aqoonin oo cagaf cagaf iyo lagu wado yaa magaalada magaalada ku yaacay marka waxa weeye waa horumar muuqda weeyaan oo dhinaca maartay in talaabooyinka in dawladdu ay qaaday marka la fiiriyo yaani hawlgalladii iyo gulufkii dagaal ay waday laakiin waxa jira in inta badan wali inay dagaalamayso kooxdi TPLF مدير صوتن كمال مودر رئيس الوزراء أبي أحمد مركي وكل واقع هالقل كقياس تستقبل كي حالة أو كلا وها وعدكم مري إن ما رحتايتو عقد مرين دونان كوحدة تي بي ألف شرعي جنا أي هركيني دونان إن وحي كدم بيا مركب مالن كاسي يعني هبين كي استقبل كي هلادي أدو سدي ساعة هبين ما راح مركي أحد يا هيد بنش على حلقي وهري وهذا لي وحي حلقي كدم بيا إلى تضمن معلومات ساعد والبو هلي تدبادي بريء وجوه الرئيسي وحن بوشيء جي كلبا رئيس وزراء ها مرة لما يقبل لهم كلها بسني يا حقا قبلنا يا وين استدفاع عني يا وين ساعة بوالي ها وحن بوادو شيء جي واحد دوني بهن نقطة آخر كي يول كماش وها اللي هيكسنا يي ولا قاري ودول الدواء قاري المكان لقب المكان لقبته ونمان كتير بألف نام حن كل هذه مجال لقى سعره أوكي إن بلنقادة دي مركز رئيس وزراء maxaan ku dhahay markii la fiiriyo qayb ahaan way hirgeleen oo waa qabashada de magaalooyin badan oo maqaar ay ka ugu tahay in la qabto waa maareeyay dadaalkii dawladda ay waday una balan qaaday ra'iisul wasaare Abiy Ahmed laakiin kooxdi dambiilayaasha ah ee TPLF ee ra'iisul wasaaruhu wacdka ku maray in sharciga la horkeeni doono hal qof lagama hayo ilaa iyo hadda taliye maleeshiyaad baa lagu hayaa maxaan ku dhahay Suudaan iyo in maxaan ku dhahay waxa is soo dhiibtay Khayriye Ibrahim labada yaani waxa ugu muhiimsan waa labadaas weeyaan labadaasna midna lama soo bandhigay midna lama soo midna gacanta dawladda Ethiopia kuma jiro he Khayriye Ibrahim ma halka ay aadi ma qa xafadoodi kale ay aadi Eritrea ay haysata tanna maxaa kan kalena waa uu la sheegay waxa la yiri Suudaan baa haysa laakiin 30 qof oo lagu sheegay Maleeshiyaad ya dawladda loo soo dhiibay oo kamida maartay dadkii la sheegay inay ahaayeen Maleeshiyaadkii laakiin ninkii la yiri 90 milyan oo dollar buu wati anuu meel ka keenay ma aqaanay iyo dhowr garaam oo daab ha ciwaa muusil ku wati miha ay wali kuwi lama keenin calaa ittihaal marka si guud loo fiiriyo hawlgallada ballaaran ee baaxadda leh ee dawladdu ay qaaday dhinac way ka hirgaleen oo waa qabashada deegaamada maartay in Tigreega oo gacantii dawladda dib ugu soo noqday waa sax midaas waa la dhigi karaa waa mid ka mid ah talaabooyinka ra'iisul wasaaruhu ku baaqay in maartay
لين لقبته ديجان كتكريجا ومثل لبعض إندم بيلياشي أو مهمة واحد ديجان كتكريجا أول هرو ميل متشين يتوه بينه ما كجو أنا مدهن محنكو له ميل هبلان وصو أنا رمينا دهن مهمة وحوها أنا سياسات بلسكو دي دنا تذكر مركب واحد دي دنا ديجان كان هيستي إيه بعتله ودي يا مهمة واحد ما قال ديب مين الجيسنة أديجراد نديب مين الجيسنة تذكر حكومة هي بديب كجيستي تذكر حكومة هينا هل حبا الله جماعة هيو مركب taasi waa noocaas oo markii si guud loo fiiriyo yani hawlgallada sidii loogu talagalay markii waa la qabsaday laakiin dadka lama ha sidii loogu talagalay wali waa u socdaan laakiin guushi iyo danti laga lahaa wali lagama gaarin iyo muhiimada hawlgalku hadii ay ahayd in la burburiyo magaalooyinka oo dad badan la laayo tii sax weeyaan taas waa hirgashay laakiin hadii muhiimadu ahayd in la soo qabto madaxda TPLF iyo hoggaankii jabhadaas iyo dadkii dhibaatooyinka waday wali hal xabaal lagama hayo si guud marka deegaanka Tigreega oo dhan yani dawladdu waxay gacanta ku haysaa maxaan ku leeyahay inta meelo kooban oo cayiman oo magaalooyina ma aha inay dawladdu maamusho deegaanka Tigreega dawladda Itoobiya 420 qiyaastii waxaan ka badnayn iyo ka maamushaa 420 ba iska dhe de magaalooyinka waaweyn Adigraat iyo maxaan ku leeyahay inta in ay ka mid yihiin maqala iyo cadwa iyo een meelayowgaas weeyaan shira iyo shiraaro iyo maxaan ku leeyahay inta waxyaalo noocaas iyo meelii hore ay xamaarada uga eriyeen iyo waa meel yoga meelaha ay gacanta ku haysay laakiin intii badnayd deegaankii Tigreega de waa waxa weeye waxa ku sugan adu maleeshiyadkii Tigreega iyo maamuladoodii iyo waxoodii yaa ku sugan in badan oo kamid deegaanka Tigreega aad baad maasantahay waa dabrasiyon balaanu iimaanay hadalkiisa maanta dabrasiyon muddooyinkan ilaa shalay darad waa aamusna waxa ay noogu wardambeysay mar si horeysay in la yiri jub jooga kadibna uu isagu soo hadlo yiri maxab محبس بنك الحرين هي. دبرسيون ما أنتم حكوا هذا. إن دبرسيون وها وكهلا يعني حالة جودة ديها إنك تكرهها. قرهن مجال هذا مقالة عاصمة ما ملك تكرهها. وها وشيء إن مجال هذه مقالة هاي أي بوبيان ضد قاتشيسن. يا. ضد باهن. وإريتريان يا حمارة سوق شراء. حول إذا ما باهن أو تمدي بلو ولا قد بيني سقدين. oo xaggan Eritrea ka yimid iyo kuwa ka yimid maxaan ku leeyahay xaggan deegaanka xamaarada oo qaqaawan ya magaalada maqalaad ku habsayay magaalada oo gubanaysaa dadkiina waa la xasuuqaya waa ka deeriyay yani magaalada maqala ayu ka deeriyay nolosha iyo xaaladda maaratay ka taagan iyadoo dadkii awl horeba ay go'doon sanaayeen oo baad iyo biyo toona ayna haysanin koronto ayna haysanin adeegga internetka ayna haysanin wax maaratay ay sugayaan oo kalena aysan jirin heeda gargaar iyo gurmadna aysan gaarin ayaa waxaa loogu daray in la geliyo ciidan ciida ka badan dadkii magaalada joogaba ka badan oo hadana baahan oo qof waliba doonayo wuxuu qaado marka midaas uu kulli ka hadlay oo xogga waxa moodaysaa hadalkiisa inuu saaray arrimaha Eritrea oo waliba uu aadayn iyo karbaash xun u soo jeediyay ninka la yiraahdo siyaasafarka ha waxa la dagaalamayay waa hadda waxa is hayaanba waa siyaasafarka dhibaatada ugu badan iyo meeshan maartay karaahiyada ugu badan ay ka haysaa fiiri jaamaco Tigray waxa ku duulay oo cagta mariyay Abiy Ahmed maxay Eritreankan iyo odagan kaliyitaal iska maash iska fadhiya ay Eritrean aad mooda Tigray inay aad ugu sii xeelka qabaanay mar walba u duqeynayaan malaal ma laga yaaba dirirtii hore soo dhaxmartay ma la walba cadawgiisa way yaqaan horta ninka cadawgiisa aqoonisay oo taalaha hey Tigray ma khayrsanayaan Itoobiyadan dow laakiin waxa ku yaacay aad iyo ayaga ma aha no ma nimaan kan waxa gumeeyay ee salka dhulka ugu dhuftay ee salka kiciye waa Eritrean wi waa Tigray waa Tigray Tigray loo helay wi Adigraat ciidanka ku sugan ee qabtay magaalada Adigraat la yiraahdo saddex meelood marka loo qaybiyo laba waa Eritrean magaalada labada deegaanka ilaa iyo haddana ku sugan marka iyagu aragti ahaan uma arkaan in maxamed abii ma uu ku soo duuli karaa abii oo kuma soo duulin maana dhihin laakiin in abii ka adkaan karo oo inta ka adkaato Itoobiya ay buuraha ku shaban karto iyagu ma aaminsan laakiin hadba loo awood sheegto maxal duulaankan ka yimid ma laga yaabaa xitaa duulaankan aad soo ka yimid ee abii uu soo qaaday in asiyaas ka dambeeyo u haystaan maya uma haystaan way tahay badii afan maxaan ku leeyahay 24kii bishii September maxaa October Soomaaliya markii safaaradda Eritrea ay kaga dhawaaqday dagaalka ee magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ay tiri naxash bay saareen naxashkii waan ku dul gowracayna sariirti geeray isana ayay naxashkooda waan isla xabaalayna
نمان كان دقال كبوحا كوكا ذي يقوي إنقو أوجيهين سواء أقرأ أيها مارتي أذيق أي حيستان سردون إيو لسو عشادو دونا ومد أي كغد ديرين يان دورد إيتوبي يدوردها أفريكا أوردن أما بارغ أفريكا أوردن عيدكو قاري سمالي سوابتو دولد نمدي إيتوبيا وحي اللقوه لهي أوردن يعلوم تيدي إيها حيستا iyaga sirdoon aha 20 sano Ethiopia sirdoon kale soo aha iyaga 20 sano military-ga dalka Ethiopia yaani 72 kii sano ee talada dalka Ethiopia ay iyagu maamulayeen ayaga wax walba haystay iyaga u yara Soomaali maqal kuna u yar kuna u weyn lacag Soomaaliga Soomaali maqal kun wax ka yarna male wax ka weynna male moqti marka Tigray Ethiopia wax ka yarna ma jirin wax ka weynna ma jirin waxa iyaga 72 kii sano ha kuna u yar kuna u weyn bay ahaayeen marka wax walba way og yihiin meesha marka hadda ay sartu ka qoronsan tahay ee laga dilay ee ay ka dhimanayaan ma aha Ethiopia Ethiopia way iskaga filayaan hadii aan xitaa ma aragtay si kasta loo garaaco oo si walba la yeelo dhabar jeebinta Eritrea ayaa wax walba uga daraatay ya dhabarka dambe laga soo galay dhabarka dambe laga soo galay ha wiiraan 100 kun oo askari ya dhabarka dambe kaga timid ha oo Ethiopia la dadduray Eritrea isugu jira ha oo Soomaali ay ciidankii Soomaali uu ku jiro ee meesha la geeyay waxa oo dhan baa hal mar la soo dhaqaaji ayagii dhexdoodii markaa kuwa kala jabeeyay hadii ciidanka Eritrea ayagina ee iyagina maxaan ku leeyahay ayto ay noqotay inay kala boodaan oo qaar kood ilaa iyo hadda aan wax war ah laga haynin xaalad ay ku sugantay mooji Eritrea oo dhan waxay ku sugantay marka yaani way og yihiin xaqiiqda iyo waaqa dadka marka ciidamada Eritreaanka ay ku sugan gudaha Tigrayga aadan u jeediyo oo yiri dadkii bay dhibaateenayaan oo qof walba Tigray isagu waa isagu 100kiiba 100 wuxuu aada saaraya Eritrea iyo Ahmaro wax Ethiopia leeyahay hadaba ma aadayninba sababtoo ah waa labada gacmood ee maaratay ku dhacaysa weeyaan Eritreaanka iyo Ahmaro iyo Ahmaro ha ciidanka Ethiopia ee meesha galay sirgaal ama general aan ahayn maxaan ku yiraahdaa ayto ahmar waxaan waxba kama aha oo iskala socdaa uun markii loo baahday leeyahay oo hadal meel heblaan joognaa dhe strategy waa weyn muuqata waa dhamaantood waa ahmar mid markii loo baahday idaacadaha ka hadal leeyahay mooyaan oo maxaan ku yiraahdaa inta warbaahinta dadka la tuso mooyaan waxaan shaqeynaya general dabale baacha dabale baa hoggaaminaya howlgalka Soomaaliya baacha ma ahmar ba waa ahmar ha waa ay ahmar wariiba weyn wey marka wax meesha maraya kowiyir iyo kowiyir buu ahmaara iyaguna iyo in ku daba socoto oo ku daba fiirsantay hormadina wayaga qeyliyad maqlaysay lahaa anagu meeshan waxba ka garabnahay adeero abiyo naga soo gaadho iyagii lahaa soo garan marka meesha waxa weeye dadna Ethiopian u dirayaan oo dowladda iyo Ethiopia waxa ay difaacayaan dadna dan kale leeyihiin ahmaaradu dan kale ay leedahay iyada oo dameera urur marka dadka anaga waxa leenaya ee burburinaya waa Eritrean iyo ahmaaro waa labada qolowiyan ha sidoo hadalka u dhigay xaqiiqda waaqaca waxa magaalada gubaya maqale waxa magaalada boobaya waxa dadka leenaya waxa kadeedka iyo dhibaatada wada waa ciidamo gaajaysan buuri Eritrea laga keenay wad muddo bil waligood waxba rooti inay saacoon iyo kuwa la mid ah ka daran oo qaqaawan oo xagaa iyo maaratay ha inna tareeyo lagu keenay dhibaatadaas markii dadka naga haysatay buuri halkaas uu maaratay yaani muhiimada warkiisu inuu inta gudbiyo yeey ahayd ha marka aad badma asantay jaamac waaye aan ka gudubno dabrasiyon iyo hadalkiisa dabcan eedayntaas baaxadda weyn ee u jeediyay madaxweynaha Eritrea iyo dabcan ciidamadaasi kala duwan ee ku eedeeyay inay leenayaan dadkii ahmaarada ahayd dadkii Tigrayga waaye waxaa jira duqeyn aan kala joogsi lahayn oo shalay ku habsatay magaalooyin ka mid ah gobolkaasi Tigrayga waxaa la arkay sawirrada laga soo qaaday oo magaalooyin dhan aad mooday in la gubay oo duqeymo lagu gubay bal ka warran arintaas annoro waa xaqiiq weyn taasi way jirtaa magaalooyinka way badan yihiin laakiin hadda laba magaalooyin baan muhiimada ka soo qaadan karnaa oo magaalooyinka maartay hadda la aaminsan yahay ba inay maartay ay meesha ka baxeen waa magaalada la yiraahdo Hawseen iyo magaalada la yiraahdo Adaciit iyo Adaciit bay yiraahdaan moota marka waa Adaciit iyo Hawseen labadaba waxa way dhulka la gooyeen diyaarada droneysa iyo miigi iyo wixan baa intay isugu teeyeen bay xaal kale ay u rogeen marka deguriguri taagan waa la arkayaa laakiin waxa weeye waxay ahaayeen baadu tabacda looga noqon marka magaalooyin badan baa la duqeynaya waa magaalooyinka yacni ay kooxda TPLF ay dib u qabsatay waxa kamida marka magaalooyinka dib loo qabsaday Axum baa kamida oo ay kooxda TPLF ay hadda ku sugan tahay in marka iyada taamde marxaladeeda iyo xaaladeeda maartay lama oga tan kale waxa xusid mudan in qayb ka mid ah deegaanka Tigrayga adeega internetka iyo maarta telefoonadii ay heleen walow ay ciriiri ay yihiin
هذانا مرّك قارقود وحوي مركّد يقف يعني ها على وضع والله اسمغلا يا أو عليا بعدين مرتي قارقوس أو توشيان مش تشوجا وهو جرى سيف عن هدري اسمغلا ويدان مركّ إن أذيك إنترنت كميرة بدن ومرتي أذو قيّب كم الديان كتكريجا وصلنا غنوا شقينا يا ها ولبنا على تلفنك مركّ إن تاسنا دي وحبي يا رب ضم بمارتي يسوق كردنيسا ها وحيا رب ضم بيسوق كردنيسا كل إنك سو أنا مثلاً هيدا إنه نسي شقينين أما ونسي سعنين هذا نو جوابه وحاجي للجهة اللي مارتي إن ده مركل اللي وصوع أما لا يصوع وبدو جانا يسا مرك على أي تحال دقين توي سعطاء دقالك هو سعطاء ميرول بو يسلك جبنيسا إلى يا حتى صدم بريكد بهوش وسيري كوب اللعبة واحد بدن واسكب الدلي وأن كاهين إن مجال ذي مقالة يا مجالو يمكن تكره أي دولة دو كشيء إنما كن تي بيعرف إن أنا أي دور ككوتشي لأن ما أنت يجو شبه هذا عارف هاي قلية ما أرد فيسبوك إيش سوى قرب لي إن أدمر على محمد عمر عثمان قدامي هو شبه هذا أو أنا لف أم مدرسة أنا هي هي أديغرات يمحوها كان أبديسيون مالها وحارت دبرزيون دبرزيون أصلاً مركي سمر ليسان هي لكن هذين إذا سووا قرب ديان ما ينهاين صابتو الدالم هي مجاهد هي أهاين كانوا الدالم وي دبرزيون محمد ولا هاي تو بني آدم كي يقولون وكم مقيم يحيي مركين مجاهد الديان كسي عروتي سدفاع عن هي ولا بس لكن هذا الديان كسي دفاع عن ما كانوا دلم يقول قلبي على يلاقي قوينيا تكره وسيلة هذا بقى. مركا. واحد كسته تكره كودع. أدمرال كسو دول يمونا قلنا وانن. ها نقدر كسي ديان كسي دفاع عن يوها. مارته يعني كون واحد كسته الله جوس سمايو ويجيستين. واحد كسته الله جيست. ما هي يعني بابني ماها بني أنا هلا بابي واحد ماها. لكن إب كسته تكره جاره. وواحد هري وجيست. وواحد هري وجيستين ويه. سببته نفسه. وسوريه. وها وكذا هكرام معلمه. لكن مر جندها وكله ها. بني أنا إلهي بحول الضمادة إذا إيدا موت ده قدام ويدو وعاد الضمادة يصير دول الميدو أنا على قاشر هذا يعني الدجال من الله هيا بقول يا ها يا كسوجية مركز ده والدجال وحويا هذا وحكوس عضا دم بيجي يدول ميجي أي هري وجيستين يا مارتي يا اللي جوينه شيدان بشيدان بالقصة اللي دام موت جائر هذا أركتو متكلم جائر هو إسأك كدرن ويا هي يا القصة اللي دام مركز waxa maanta lagu soo laday ki iyagu ay wax bareen ardaygooda aha iyagu wax ka soo dhigeen ya inta lagu soo laday bay sidii ugu iyo sidii ugu cadaw sanad waliba ola dhaqmay yu ola dhaqmay aha aad baan maasantay jaamacu way hay daawadayaal intaas ayaan ku joojinayna barnaamijkan kooban ayaan kaga warramaynay hadalkaas ka soo yeeray dabrazion gabra mikael oo gaamiyaha jabhada tblf iyo dabcan magaalooyinkaasi kale ee shalay dhulka ay dhigeen diyaaradaha dagaalka ee dawladda ethiopia intaan mar kale kulmi doono wa jaamacyo noor iyo bahda dhabka hadal oo idinkaga tagay sidaas iyo nabadgelyo.